سياسييني وحقارد كسو جيدا دقمدا قندلا أو كاتلسان قبل كباري أيا وحا لغو سورما يا إنا يوكو رقلين حالدا دقمدا قندلا وريهنا أحمد محمود أحمد أيا وربحينو مرتا سيكو سابسان وحا وينو غصو دري مقالة بوساسو وفتيغن او هوغامين اي سياسي دكتور ياسين فارح عارتن يا غاري دقمدا قندلا يا قبل كباري مالمي لصو دافاي يدونا برشادة كورغة دقمدا قندلا اي كلاكو المين سودوين دي ران كلما غرغارا او وفتيغن او لغا تقيباه كردوان اي برشادة كورغة دقمدا قندلا كدبا يا وحا كور بي دقمدا قندلا اي حالة دي دا وحاقال اينا شركان اما اجنديه سوء كساب سنيا اي وحياليه اينو قابان اللباكم ايو اللبيوتوان اللباكم يصدحي طبان yuhayala aanu insha Allah bin Allah kareem la qabno 2014 waxaan soo qabanay sida ogtiin 2012 inaan sameeyno wacyi gelin badan oo aan ku sameeyno magaalada gudaheeda iyo tuulooyinka hoos imaada degmada Qandala wacyi gelin kadib waxa ogtiin degmada Qandala inaan wax barnaamij oo ka shaqeeyaan jirin waxaan bilownay inaan lab shaqo bilowno ama aanu la hawlgalo ururro badan oo hadda ka shaqeeya degmada iyadoo horey wax urura aan uga shaqeyn jirin. Waxaa koobka ururka badbaado haddana la socda oo ay wadooyin ka shaqeeyay. Waxaa jiray ururka ABD urur la yiraahdo oo ururkaasuna yahay ururka ka shaqeeyay MCH-ka ka wada labada barnaamij oo OTB-da iyo barnaamijka MCH-da oo kan nutrition-ka hooyada ururka la yiraahdo dhallaanka. waxaa jira barnaamijyada kala ka bilaa kamid ah barnaamijkani wadaa ururka BGA oo iyaguna ka shaqeeya saddex goobood oo ay kamid tahay unur iyo ceelgaal oo yana ka wada waxbarashada dadban oo hadda ka waday muddo iyo laba sano Tidor Yasin Faarax Arta ayaa isaguna ka hadlay waxyaalihii indhihiisu ay qabtay intuu ku sugnaa degmada Qandala oo ah degmo qadiimi ah oo ka tirsan gobolka Bari ee deegaanada Puntland wa salaamantiin bulshada reer Qandala dhamaan waxaan aad ugu faraxsanahay waqtigayga yimi inaanu halka soo booqano isla markaana anagoo indhaha ku aragnay dhaqdhaqaaq fiican inuu ka muuqdo magaalada Qandala ay shaqeynayso degmadii shaqeynayso iskooladii shaqeynayaan isbitaalkii shaqeynayo MCH-kii shaqeynayo xabiskii shaqeynayo alxamdulillaah maanta inay magaaladu meel fiican marayso siyaasi maxamed cilmi dheer iyo qoyahan yaxye wacay siciid ayaa go'aamada celiyay shacabka degmada Qandala sida ay uga shaqeynayaan dhanka horumarinta ee degmadaasi anagu waxaanu ka nimid boosaaso waxaanu soo maray badda ujeedada iyo nuxurka iyo safarku wuxuu ahaa maadaama 15 sanadood Puntland ay hadda laamiga ka degtay oo wadada rafka ah hadda dawladda madaxweynuhu uu marayo inaannu dadkeena u sheegno in loo soo jeestay wadooyinka ka baxsan laamiga inay Puntland wax ka qabato sidaa darteed inaynu inaguna ka faa'iideysano aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa sida sharafta leh degmada Qandala dadweynaha ku nool ay uga shaqeeyaan amniga ay uga shaqeeyaan horumarka ay uga shaqeeyaan isku xirka ay ugu heelan yihiin dowladooda iyo dadkooda iyo waddankooda inay u dadaalaan oo shaqeeyaanin qaar ka mid odayaasha degmada Qandala ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wax walba oo lagu horumarinayo degmada Qandala isla markaasna ay soo dhaweynayaan oona soo booqday ee degmada Qandala aad iyo aad baan anigu afki degmada shacabka reer Qandala ku hadlaya waa soo dhaweynayna boqol baa ku soo dhaweynayna magana waafaka kaas markaan soo dhaafo magaalada Qandala sida odayaasha iga horreeyay ay ku hadleen waa magaalo qadiima degmada Qandala ayaa ka mid ah deegaanada ugu qadiimisan gobolka Bari iyadoona ay leedahay waxyaalo muhiim ah shacabka reer Puntland oo dakhli badan uga soo xiroon karo waxaana ka mid ah waxyaalahaasi qoori aad u ballaaran oo ay leedahay degmadaasi Yuliba xarumo warshado badan oo ku yaalla iyo sidoo kale waxyaalaha dhaqaalaha leh ee lagu magacaabo inay deegaanada Puntland caanka ku tahay Axmed Nuune Somali Channel Boosaaso